iyadoo laga duulayo jeerkaasna la yareynayo mashquulka badan ee gaadiidka mara wadada halbowlaha ah ee gudaha caasimada Laascaanood ayaa dowladda hoose ee caasimadu waxa ay binaysay jeerkaasna bilowday wado xiriiri doonta kantaroolka galbeed iyo kan bari ee magaalada Laascaanood. wadadan ayaa loogu talagalay in ay maraan gaadiidka xamuulka qaada ee musaafirka ku ah gudaha caasimada. xogayaha fulinta boos dubad boos oo uu weheliyo dhamme Cabdulaahi Cabdi Bulaale oo kamid ah saraakiisha ciidamada bileyska ee gobolka Sool ayaa warbaahinta kula hadlay wadadaasi, waxayna sheegeen in laga bilaabo Sabtida haddii ee baydmo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gaadiid xamuul ah isla mar ahaantaasna ka gudbaya gudaha magaalada ay maraan shaariicada waaweyn ee magaalada. waxaa caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari ee Laascaanood muddooyinkii u dambeeyay ka hana qaaday horumar ballaaran, waxaana horumarkaas daba socday kororka gaadiidka kala gedisan ee gudaha magaalada lagu wato si loo yareeyo mashquulka badan. jeerkaasna loo beeqaamiyo isticmaalka wadooyinka waaweyn ee caasimada ayaa wadadan la bineeyay, waxaana la faray in Sabtida haddii ee baydmo gaadiidka ka yimaada deegaanada Puntland jeerkaasna ku socda gobolka Togdheer caasimadiisa Buuhoodle ee waqooyi bari ay mari doonaan duleedka magaalada Laascaanood. xogayaha iyo sarkaalka ka tirsan bileyska oo arrimahaas ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. wadadan maanta dowladda waxay ka qabanaysaa shaqo ballaaran wadadan oo loo hagaajinayo ama loogu talagalay inay ka faa'iideystaan gaadiidka transitka ah oo magaalada Jaamweyn ku haya. wadadan markay maraan waxay ka wareegayaan jidka soddonkii la wareegayaan oo xaggaashay magaalada ka fuulayaan, kuwa xaggaa ka imanayaan halkaasay ka degayaan. marka waxaa loo sameeyey qaab ka duwan sidoo hore magaalada ku dhex jireen. laga bilaabo Sabtida insha Allah haddii aan leedno waxaan dhaqan gelin doonaa ganacsatada iyo gaadiidleyda ku mara caasimada transitka ama u socda bari ama u socda iyo bariba iyo gaadiidka ka yimaada Buuhoodle dhanka galbeed magaalada ka soo gala iyo ka dhanka bari magaalada ka soo galay transitka ah. waxaan u diyaarinay in si fudud ay magaalada uga dhex gudbaan. jidcadan u diyaarinay oo ka fuula kantaroolka galbeed kana soo dega kantaroolka bari. waxa weeyaan wadada isku xidha warshada biyaha iyo kantaroolka galbeedka oo loo sameeyay gaadiidleyda xamuulka ee magaalada culayska ku haysa inay ka degto wadadan oo kanaanu galbeedkan taaganahay kana fuusho warshada biyaha, iyadoo loo fududeynayo caqabada marka magaalada la dhex marayo jidka xiriira iyo caqabadaha jira awgood. waxaanu ku wargelinaynaa bulshada gaadiid walayaasha iyo ganacsatada sida xogayuhu sheegay 24 bisha Sabtida oo ku beegan 24 bisha wixii ka dambeeya inay jidkan la baneeyay ee haawayga ay qabsadaan oo magaalada aysan dhex marin. waana amaamir ku faraynaa annagoo saraakiisha bileyska oo mitirayna hadda saraakiisha bileyska ee ka howlgasha caasimada waqooyi bari. waxa weeyaan iminka laga bilaabo waad aragtaan dowladda hoose aad iyo aad bay u mahadsan tahay, hadday xogeeyo tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday maayar ku-xigeen tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waad ka soo dhawaasheen shaqadii laydin idmaday, waan idinku bogaadinaynaa, waan idin mahadcelinaynaa.